بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داود ياشن قيمها يقدرين تنقم ضن نداون يوم ميل والبو دنيا دافع ذات كجسو جنتين باكوسر وادع برنامج كوردون تيفي كسومالي كابل وقت يدنا وكلا يا ستة صح كجداو تان تيفي برنامج كوردون وحن كريم هذا حرنت تيفي وكل يهاي مجال هذا مقدشو وحن نكون داو تان دعوين كوجدن بيا تاجن مالي تاسيه سامين تقوله نلاش الصومالي ذا ما أنت وسجال كبش أفراد أبريل سنة دلما بدكون يسدد يتبانك قدو بريدد حسالة برامج كوردون أت كجبو جندون تان مدد وهو ذا كجرا وحكم النقدونا قدوميا برلمان كصومالي بروفيسر محمد شيخ عثمان جواري وحلبانك تسن برلمان كصومالي حقيقيا إنه يسكعزلي حلكي قدوميا برلمان كصومالي داود دونتان حلبانك تسن برلمان كصومالي وسياب كل دوان وجهد ليس عزلادا قدومي جواري إنك استوى لا يهدا أنا لهنين ورقد أما عد قدومي جواري وكو حقيقيا حلكي يسكعزلي هذا مسؤولين توسر سريسا برلمان كصومالي يا شعي إن قدوميه وقدبي ورقد عزلادا مالنت أربعة صوص عطنا وهاري ما ضن وقولها برلمان كصوماليا هذا هو هذا عندهن تان أرنت عسي وحي كير هذين حل بنا ذا برلمان كصوماليا خذ بذا كله برامج كات كجب عندهن تان وحكم النقض ضن محا هري لا برلمان كصومالي كذب إس عزلادة قدومي جواري محا حاجة محا لفيلا يا مال ما صوص عند برلمان كصومالي إني كنا عن محي تعشقوين كبرلمان كصومالي لجسوا إني قبتان مرهدي مرنك يمشين كقدومي جواري ماشوا كبحي فلنقين حيسالة ياد برامشك كبوغن دون تاقيبا دمو حلبانا كتسم بارلمان كصوماليا برامشك مرتي ونوغن دونان قد بدا كلاك بحسن ارمها موشينك قدومي جواري ما انتا عن دينها يوغو حكم النوغن دونا محكمة دا درجة دكو بدا عندن كقلب كسيدة يا صوماليا ومركة لحكم دل اهكوري دي قاشان لسر عدناشر حوش ان الاه دي اهر دل اوغيس تي سرقال سرا وكتسن عيدا مدا بدا صوماليا قد بدأ كل شيء وكل ما أنت برنامج كات كدا عندنا تان وحكم إننا قندونا الددوينها مقدس وأركتي كل دوان كليب تي إزعزلادة قدومي جواري سدايو أركان قارك مدا برشنا مقدس أو تي في الصومال كيف الله لي يجونا برنامج كا أيات كدا عندنا تان هدية بوينا لجهلو سياسيين الصوماليات سدايو أركان إزعزلادة قدومي جواري ين برنامج كا يوم كوي قدونا وقارك مدا سياسيين تي برنامج كنا جل قب جليا qaybaha dambe ee barnaamijka qaadka telefoonada ayaan daawadayaashu u furi doonaa meel walba oo dunida ay ka joogaan si barnaamijka uga qayb qaataan aragtidoodana ay u cabiraan hadii ay baweena laga helo wixii lagu soo kordhay sidoo kale kama marna inta barnaamijka hawada uu ka baxayna qodobadaas iyo kuwa kale ayaan daawad doontaan waxaan u mahadcelinayaa dirxin ceelaawo oo farsamada iyo kamerada barnaamijka ka hagaya saaxiibada soo saarista gacanta ka geystana sidoo kale waan u mahadcelinayaa abdullahi axmed atoosh iyo barnaamijka idinla socodsiinaya ومرك لي برنامج كوردون اي تي في الصومالي كابل شاركت وناكسن داود يال كلن وعن مركنا برنامج كاين غدا قال دونا قلب حي سله هي انه سو سدا انت او بدن برنامج كاين انا مانتا وحو قوسين دونا ارمها برلمانكا الصوماليا مانتا وحا لو مدلسنا كلن مقدشه كو يلان لهاين حلبانده برلمانكا الصوماليا كا او اعلاميه شليتو قدومي كو خيكا كوباد برلمانكا الصوماليا عدول الشيخ ابراهيم مودي gudoomiye muude ayaa kulanka ajendiisa ku sheegay inuu yahay cod oo qaadista gudoomiye jawaari saakay xilli hore aroora waxa soo baxay warar sheegaya in kulankaas uu baaqday inkastoo wadooyinka waaweyn ee muqdisho ay xanaayeen lana filayo kulanka inuu dhaco laakiin waxa soo baxay xilli dambe in kulanka uu jiro xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya haba ugu badnaadaan ay ku muushinka ka keenay gudoomiye jawaari ayaa xilli hore oo saaka xadiray xarunta baarlamaanka Soomaaliya si cod ay ugu qaadan gudoomiye jawaari laakiin kulanka ayaa daqadaan badnay kadib soo idlaaday xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV ga Soomaali Cable iyo warbaahinta qaybaha kala duwan ayaa sheegay in gudoomiye muuday mudanayaasha baarlamaanka uu horkeenay warqad iscazilaad oo soo gudbiyay gudoomiye Jawaari taas oo ku cadeeyay in xilka uu isaga cazilay gudoomiye Jawaari isagoo u turaya danta dalka iyo dadka sida hadalka loo dhigay xilbanaadaas ayaa aragtii kala duwan ka dhiibtay waqtiga wixii ka dambeeyayna waxa soo shacbaxay oo ku baahay baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada in gudoomiye Jawaari xilkaas iska cazilay xilbanaada taageersan gudoomiye Jawaari ayaa iyaguna xilli dambe ku soo biiray arintani oo qarkood la hadlay TV ga Soomaali Cable xaqiijiyay in gudoomiye Jawaari xilka iska cazilay
inkastoo dhanka gudoomiyaha aan laga haynin warqad rasmi ah ama shir jaraa'id uu qabtay uu ku cadeynayo in xilka uu iska casilay. Haddana xildhibaanada ayaa sheegay in gudoomiye Jawaari la filayo maalinta Arbacada ee soo socota kulan golaha baarlamaanka Muqdisho ay ku yeelanayaan inuu hor yimaado, halkaana uu ka cadeeyo inuu iska casilay, khudbadna uu kasoo jeediyo. Markii kulanka uu soo idlaaday saaka xarunta baarlamaanka ka dhacayay ujeedkii loo tegayna uusan u qabsoomin, waxaa warbaahinta la hadlay khaasatan TV-ga Somali Camel qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka xaadiray oo ka qayb galay, kuwaas oo gudoomiye Jawaari ku bogaadiyey go'aanka uu qaatay ee geesinimada ay ku sheegeen. Aanu daawanno qaar ka mid ah xildhibaanadii saakay TV-ga Somali Camel kula hadlay afaaf kore xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan iraahdaa leadershipka uu tusiyey gudoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin oday oo Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey waqti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya waqtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono tan iyo in ka badanna aan arki doono maalmaha soo socda iyo sanadaha soo socda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyadooda ku dejinayaa oo aan leeyahay waa jidkii dimuqraadiyaddan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocan oo kale ah, cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekana wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weyn ogaada isjijiidka iyo arrinta dhacday 3-8 ee lasoo dhaafay waxay mar kale testa ku tahay imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. waxa weyn ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay gudoomiye Jawaari, hambalyaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. waxa weyn procedurekii sida loo rabay ayaa loo maray. Geesinimada gudoomiyahan waan ugu hambalyaynaynaa. waxaana leenahay gudoomiye, oday Soomaaliyeed nagu dhexnool noqo insha allahu tacaala, qaybtaadana ka qaado dhisidda iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. talaabada xigta waxay noqonaysaa kusimaha waxa ah gudoomiye Muday maantadan ilaahay hadduu yiraahdo procedurekan wuu soo soconayaa. maxaa yeelay steebiyaa jira, waa inay musharaxiin meeshu ay yimaadaan. tan labaadna musharaxiintaas kadibna waxaa procedureka sii bilaabanaya sidii loo daadihin lahaa maxaan iraahday qaabka loo soo dooran lahaa gudoomiyaha, gudoomiyaheena cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. bismillaahi raxmaan raxiim. aada ayaa u mahadsan tihiin saxaafadda dhammaan qeybeeda kala duwan ee halkan joogto. waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in lagu doodo ajandaha mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka. waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaane ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminayo. laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo, mooshinka waa aaladu ay isticmaalaan xildhibaanada. haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. haddaba soo jeedinta laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka ay ku saabsanayd in uu xilka isaga tago eedeen badan lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawsha baarlamaanka u xayrnayd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. alxamdulilaah maanta ayay soo gabagabowday oo gudoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay oo xilkana kaga tegey. runtii waa wax aan ugu mahadcelinayo gudoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale uga tegey. waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ku horeeyo kale, laakiin alxamdulilaah maanta ayuu si nabadgelyo ah gudoomiyaha iscasiladiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey. arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed uu qaatay
kuna qaatay markuu fiiriyay danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaa marka waa ugu hambalyeynaynaa wuuna ku mahadsan yahay markoobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arinta socotay inay ahayd arin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada si peaceful ahna hadda lagu gabagabeeyey aad u mahadsantiin mar kale waa tahay daawadayaal kuwaana u xayaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo tv-ga somali cable kula hadlayay afaf kore aqalka baarlamaanka soomaaliya waana xildhibaanadii saaka ka qayb galay kulankii baarlamaanka ee ku madlanaayeen inkastoo uusan dhicin wardoon ayaa weli daawanaysaan qaybii horan waynu ku guda jirnaa ee barnaamijka arrimaha baarlamaankana waynu ku guda jirnaa guddoomiyihii jawaari iscasiladiisa xildhibaanada qaar ay xaqiijiyeen waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya waa inoo soo socdaan xildhibaanadaas laakiin hadda waxaa studiyaha si toos ay ugula sugan xildhibaan sakriye xasan sheekh cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya xildhibaanku waxa uu warbixin inaga siin doonaa aragtidiisa ku aadan arrimaha baarlamaanka waxa u muuqday weliba howlaha horyaala baarlamaanka soomaaliya ee laga dhursugayo intaba xildhibaan sakriye marka hore kusoo dhawo barnaamijka wardoon iyo tv-ga somali cableba waa tahay waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya weliba xildhibaanada da-da yar arrimaha baarlamaankana dabcan toddobaadyadii dambe sidaan uga dhex muuqday saaka warar ayaa soo baxay guddoomiyihii jawaari inuu iscasila sheegayo xildhibaanada qaarna ay xaqiijiyeen arrinta iscasilaada ka waran maxaa ka ogtahay wuu iscasilay guddoomiyaha waa wax jira si sharciya ayuuna isku casilay waxa weeye waxaa laysku hayay marka hore waxay ahayd qaabka ay u dhacayso odaynta guddoomiyaha ama xilka qaadistiisa oo motion ay ka keeneen xildhibaanada qayb ka mida marka systemka hadda uu kaga baxayna waa qaab ma garanaysaa labada dhinacba ay soo dhaweeyeen oo ma garanaysaa sharciga waafaqsan waayo guddoomiyuhu inuu iscasilo xaq buu leeyahay xilliguu doono u istiqaalo dhiibo haddii uusan dhiibinna waxay ahayd in loo codeeyo codayntuna ay qarsoodi noqoto marka hadda sida uu sameeyey aad baan usoo dhaweynay dhammaanteen waa inaan sharciga la jebin baa annagoo ku dagaalamaynay sharcigiina hadda lama jebin oo guddoomiyihii isaga ayaa iscasilay iscasilaadaasna waa wax ma garanaysaa markuu la tashaday xildhibaanadii garabkiisa ahaa saaxiibadiisa uu la tashaday uu la tashaday in badan oo ka mid a waxgaradka soomaaliyeed ay usoo jeediyeen xilligan in ma garanaysaa waddanka uusan caqabad iyo buuq uusan gelin aada baan usoo dhaweynaynaa waa tahay waxaad ka mid tahay xildhibaanada aad kugu dhowaa guddoomiyaha wuu iscasilay adigana waa noo xaqiijinaysaa laakiin ilaa hadda guddoomiyaha kamuusan hadal haddii aad wax ka ogtahay sababa uga hadlo u xaqiijin waayo maxay tahay iscasilaada guddoomiyaha waxa weeye istiqaalada warqad inuu ku qoraa muhiim ah uuna geeyo xafiiska golaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa warqadda loo dhiibay oo ka guddoomiyay laakiin bulshada inuu la hadlo soo ku ogeysiyo laftirkeeda wax loo baahnaa ma ahayn wuu la hadlayaa golaha baarlamaanka o dhanna wuu la hadli doonaa dhinac walbaba in laisu keeno oo uu si guud ula hadlana waa la qorsheynayaa iyadana insha allah maxaa waqtigan kusoo beegay iscasilaadiisi maadaama muddo uu mushin kasoo socday waa sida aad la socoto kala qaybsanaan ayaa golahii dhex timid guddoomiye jawaarina waa nin oday ah waqti wax badanna kasoo shaqeeyay waddankan in marka xaaladdu ay sii cakirnaato oo sidaa loo sii kala qaybsanaado ayuu qaadan waayay marka wuxuu ka doorbiday inuu midnimadii golaha uu ka shaqeeyo oo uuna iscasilo waa tahay baarlamaanka hadda maxaa hor yaalla xubin baarlamaanka ka tirsan ayaa tahay muushinkii iyo khilaafkii dabcan dhinac ayuu hadda maray baarlamaanka maxaa hor yaalla laga sugaaya baarlamaanka waxaa hor yaalla muddo 15 maalmood gudahood inay kusoo doortaan guddoomiye rasmi ah howlahoodii hore oo hor yaallay oo hakadka galayna inay hore u galaan ayaa loo baahan yahay oo ay ka mid tahay shuruucdii akhrinta koowaad qaar galay qaar akhrinta labaad galeen arrintii hadda xuduudaha oo maalin dhaweyto oo guddoomiyuhu uu ka hadlay in ma garanaysaa in laga hadlay ay muhiim tahay howlo badan baa baarlamaanka hor yaalla waa tahay 15 maalin ma wax sharciga uu dhigaya waxaa dhigaya xerosadka dhigaya baarlamaanka haa waa gartay xildhibaanadu dabcan aada bay ukala aragtiyaan u kala duwanaa laba garab ayaa loo kala jabay labadii garab ee loo kala jabay masii soconaysaa mise meesha way may ma soconayso arrintii lagu kala qaybsanaa waxay ahayd qaabka guddoomiyaha mooshinkiisa loo maareynaayo oo codaynta u dhacayso mawduucaas uu xirmay hadda wixii ka dambeeya baarlamaanku waxa weeye golaha shacabka waa hal waxaan ka shaqeynaynaa midnimadooda taasaana danta qaranku ku jirtaa wixii lagu kala arag dadku way kala arduwan karaan baarlamaanku inuu kala aragti duwanaado waa waxa loo sameeyey golaha waxay matelayaan ummaddii oo dhan bay matelayaan dadkuna is aragti ma noqon karaan balse waxaa muhiim ah markii arrin sidaan oo kale ay timaado in tanaasul yimaado haddaan tanaasul imaanin waxaa qarankaa jabaya
marka tanaajul kaas uu sameeyay waa la socotaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha go'aankii uu qaatay ee tanaasulka ahaa wuxuu qayb weyn ka noqday guushii uu helay 8 February oo ma garanaysaa shacabiga soomaaliyeed ay ku siiyeen muxuu ahaayto taageero badan tiimid la mid a ayaanu guddoomiyaha kusoo dhaweynaynaa. Waa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ta xoog badan haya guddoomiyaha cusub ee imaan doona ma wuxuu u furaya muwaadin walba oo soomaaliyeed mise dad gaara u tartami kara dhanka nidaamku horta nidaamka oo qabiilka ah nidaam hadda si rasmi u qoran oo ree hebel kursigaasi leeyihiin la yidhaahdo ma jirto. Haddana maadaama waddanku uu burburay annaga gol ahaan waxaan ku nimid axsaabka maanaan imaan waxaan ku imaanay qaybsi qabiil marka tii marka la eego qaabkaas ayaa kuraastu ay ku dhisnayd marka sidii mid la mid ah inay noqoto waa suuragal laakiin wax ka xadidaya oo dhahaya ma sharaxi karo reer hebel ma sharaxi karaan ma jirto cid walbay u furan tahay qof kasta oo golaha ka tirsan waa inuu golaha ka tirsan yahay mubaasharti ah oo xildhibaan yahay xildhibaan kasta oo siifigiisa la yimaada oo u tartama waa laga guddoomayaa uuna codkaana la siinaya beeshu doona kasoo jeeda waa gartay maadaama dalka 4.5 uu ku dhisan yahay xildhibaanka rag ku beela xilalka sare ay hayaan mu tartami karaan guddoomiyaha waa wax diidaya ma jirto ma tartami karaan waa tahay oo sharciga ka morimaanayo ka morimaanayo waa tahay marka aad eegno baarlamaankii muddo bil siduu u furmay kalfadhigii saddexaad habacsanaan badanaa laga dareemayay guddoomiyaha sii haya hadda guddoomiyaha shaqadii caadigeed isagamaa laga sugaa mise ilaa guddoomiye laga dooranayo waxaa mu shaqeynaya maya guddoomiyuhu hadda si buuxda ayuu awooddii guddoomiyaha oo dhan u haystaa wax khilaafu hadda awal waxaa khilaaf baa jiray laakiin hadda wax khilaafu ma jiraan guddoomiyahena isaga ah xilligan inta guddoomiyaha rasmiga laga dooranayo si ku meel gaar u haynaya awooddii uu guddoomiyaha u lahaa koowaad uu lahaay oo dhan waxaa hadda la wareegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa tahay iscasilaada guddoomiye jawaari beesha caalamku laguma ku leh wax lugo kuma lahayn waa un talab cid aan ahayn golaha dhexdiisa oo talo kale ma jirto doorka madaxweynaha ka war madaxweynuhu kulamaa jira maalmihii dabcan socday madaxweyne ay guddoomiyaha ay yeelanayeen madaxweynuhu kulamadiisa waxay ku baysgaraysnaayeen dhexdhexaadin uu u kala qadabqaaday labada dhinac marka dhexdhexaadintu si un bay ku dhammaan lahayd waa laga yaabaa in aniga kolley fadhi ay wada fadhiyeen qayb kama aana noqon laakiin inuu dhexdhexaadin ka shaqaynayay baan la socdaa. Waa tahay kixildhibaan ahaan maxaa kuu muuqda hadda oo dareemaysa adiga waxaa ii muuqda aniga hadda in golahii markaan wixii ka dambeeya loo baahan yahay midnimadooda sii looga shaqayn lahaa oo hadalladii xanafta lahaa oo la isdhaafsanayay laga gudbo oo hadda guddoomiyuhu laftigiisu guddoomiye jawaari guddoomiyuhu hore laftigiisu hadda wuxuu qalqaalinayaa inuu isu keeno baarlamaankii oo dhan oo ayagoo midaysan uu sagoontiyo taasuu rajaynaya insha allah. Guddoomiyaha noocee rajaynaysaa in guddoomiye jawaari uu bedelo adiga guddoomiye waa inuu golaha shacabka ka mid yahay kulley un waxaan arkaynaa cidda isu soo sharaxda ayaan kala dooranaynaa. Waa tahay aad umaadsanta xildhibaan sakriye xildhibaan sakriye xasan sheekh cali ayo barnaamijka si toosa uga qayb galaya studiyahan igula sugan dhanka kalena xildhibaana ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa iyaguna tv ga soomaali keeba la hadlay oo aragtidooda ka dhiibta arrintani waxaa ka mid ah xildhibaan daahir amiin jeesow aynu daawano markan iyaguna bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bahal saxaafadda aad bay u mahadsan yihiin booqashadan soo booqateen xildhibaanada meesha joogana iyagana waa oo walaalahii ah oo aan halkan kuwada shaahaynina waa mahadsan yihiin awal waxaan rabaa inaan ka hadlo saakii waxaa jiray kalfadhigii baarlamaanka kalfadhigii saddexaad kulankiisii saddexaad iyada oo warqadii xaadirinta la saxiixayo oo ay socoto isdiiwaangelintii qaabkii lagu geli jiray iyo nidaamkii baarlamaanka uu socdo xildhibaanna kor u dhaafay ilaa 150 xildhibaan ay markaas soo xaadirtay saacaddana ay ku beegneed hal saac iyo adi 2 saac oo 5 daqiiqo dhiman ayaa waxaa soo galay siihayaha xilka guddoomiyaha aana guddoomiye ku-xigeen koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muude wuxuu xildhibaanada ka codsaday in muxuu ahaa ay maqlaan oo ay dhagaystaan waxa qabaarkaas u haayo oo uu subaxan saakiya muxuu ahaay kasoo baxay xafiiskii guddoonkii dacwada ee ka taaleen wuxuu inoo sheegay warqad ayuu jeeb kale soo baxay
ورقد أيو أخري ورقد وحقوق الراء إن قد س قدومي دعوذة كتالي أو حلك كدقي أو محوها إس عسلي سيدا أو جن كلهم كمان تلو بلنسيا أو هل أجندها أجندها سواها كدوديستا يأخرنتا موشين كي محوها أفري تون كي بشي مارس اللي كان قدوم كي برلمان كي هذا حلك كدقي أدي أدبان وسود ويني قدوميها كمل جار كان ووقع أقبله ورقدا سيدا ورقدو وحي تلمان عاد قطهاي إن قفنا وسحر كسي إسكسي علين كرين هدي مر أي دعوة كتمنى قدومي إنه نود تناسلي أو محوها حركة دعوتي كسعتي ووصو أفجر أدبان وفرحني مهم وحاء قف قفك حركة هاي سدحنا عيو إسكو عسلا أو تستوريا أو تستوك أو قراي إنه سو قرا ورقة قرالة أو محوها كهل يسو إنه حركة قف كاس وسي قدقي مرقاتي يسر يو إن محوها إن فيديو أما محوها صحافة أو مغلي مغالة أو أتكيس اللي هو بناه يسو صورديس اللي هو بناه أو عسلاديس كسو قدبيو يو إن قلها أو هري ماذا أو عسلاديس كسو قدبيو سدح ذا سنوع أو قفكم حل هاي أن حلكيس أكوينكر أي ساكي بدوميه إنه قتمت وأنا سود وينينا وأنا ومهد علينا وايو وفهمتي أدبا حلو أنا ذو وصلت في سدين سوتو مرة دي لك إنه موشين نوع أنا كلا ولو كلا أركت دونانا يا أركت دونا شهس أو حينو قالت مدو لواتين دور عشاء إن قليه برلمان محوها وقبل الله والله موشين كأي غلب بدن ولا لها هنا أي كجوس أذيعين أو أي رهدين كله بيان الله تجو موشين كل آخر يعني جديدين هذا وحي وادم بواسك سواف جرنا المال حلو أنا ذو واحد حلو أنا ذي حلو هذا هو مديو باي وانا مديسين كل آخر دونا شدي ومش هو يكبر حذي أدبان وفرحينا قف كستاء مسؤولة أو محو هاي وحفام هاي الوسود وينايا واي وانولف ذي أنت أنا وحن قوا هذه أي دولة كبلاون بلاد من هاد ماشة حتى سيد ديمقراطية ده هذه لا دولة حتى إن يكذب بنان لهاد حلوان صاحبك أو كنا قديناي أو غضب شرعي كوشيا جاي يا أذق غضب شرعي وشيا جاي إيوه في جرك أو ماشة يسوق شاروري سأيتها إن هو هاي إن الله قال مركا كنا كأدي أدي وقف مركا قدومي حلك كدقي قدومي قدومي هرم حمش عثمان جواري أدبان أسود وينينا محوها فوضين تاسعو فوضي وأنه أضيء وأنه أفر سنة أخرى البرلمان كي سقالة سوهو قامنا هل سنة يبليال سوهو قامنا البرلمان كان مركا رلتي وحان أغمهد علنينا انتو حلقة ساي وحي لقبتي وأسود مودو أها إيو رلتي محوها سيدو وحو سوهو قامي هاد حلقة المان تلجي وحانو أرقمي حلقة كوها بوناي دو كهر وريق لها قولها إناي نقطي صوبتو إن قفك هادي حلقة مدبضن ووفر لي وحنا وكهلاباين وحنا وكسماين ناي مركا وحي كهلابي وهاد القسو إيدي مر هاديز قرا وقصدي ومحوها إن حلقة سيداس وقود داقين أنا قنوا سودوينينا الله سبحانه وتعالى نوحان كبرينا بوسكيسة نلم مدى ومحوها غير قوة و أنا ندي من هدي أن أبا إنه إنه حركي ونقد له أنا ندي إنه نوي ماذا إن شاء الله اللي أنا ذن حنت أس ولا هذا لبضن عيا أي كجيل دونا إن شاء الله ما المحسوس عد سدى حراسات كي تستور كقبو المدشن يتوان عشاء جده هذا إن جدون عصب على ماك أو يش مر هدي حركي وقد له جدومي مركز حركي مكوا واحد تستوريا عشان يتوان كاس عشو oo ka bilaaban doonto maxuu ahaay maanta ka bilaaban doonto iyo maxuu ahaay qasiga maxuu ahaay soo jeedi jawaare oo arbacada in isqodbad ka jeedi baarlamaanka waana laga aqbalay sida aan arkay waxa oo naqdi maqlin mana arkaynin wax dhibeena mala wax liban anaga inaga mid ah jawaare xilwaan jawaare waa xilwaan anaga naga mid ah oo sharaf leh golaha soo hoggaamiyay برينا متكلا هوجا مناي
مركا أنا قوم مدونين ضدنا هنا نعبرين مدونين مينو لكن وحيابها شرعية موشين كقرة وحياها يعني لحسابتن لحسابتن كانت وحيل كي سكواي وأنزل قاتي أسرع وأدبن ومهد علينا مر لوادي مر سدحات أنت وإذا كانوا واد ما سنتي هذا نوح سؤالي ويدني. وايد حلوان وحربنا كويتي نو موشين كلاي كان بدومي جوار حلبانا دو أد بأوكل دونين ولي بالمن بربدان أو حلبانا ده حمد أي أد إنك قصور جيدة ولي نوع واحد مدة إنك صوب بدومي وسعد لي إن قرار تدوم شيء جفتو ما ك من مدة إن برلمان ك وقصور لسيق اللي ترى بدومي كبر حماش وما حصلت هاي مجلة أيو برلمان ك سيد عالم كواين لو ذا كان برلمان كوا كلا أرك تدوم هذا لكن قلاكم كلاطوا markii hadda ay dhamaato wixii la isku haystay waaba iska dhamaatay sidaan oo kale u dhamaato xilibanada ayaga isdoornaayo golahooda tagaya ay ka tishinayaan sida wax ku doorn lahayeen gudii doorasho la sameyn doona muxuu ahaay wixii hore oo soo dhacay waa la iloobayaa waayo waxa loo iloobayaa waxa inoo taalay iyo wax ma aheen واجب كنا لصاري ما هي قف شرعيس قف حلها إلى كوار دي نمش أي واحد إنه حلك كنا لصاري أيام أسيدي سو صعده مركا مرنا برمان الصومالية مركا أي جودها كجيران سيدي حساب تمايا سيدي تقول حساب تمايا أنت بواحد مدادلان ولي جود هالشينكر لكن مركا كصوب حن هول كي ميجي لو حساب تمايا صاحبا يا هاي إلا ساكر وحاي سو عاي أو يهم بلين هاي جروب كعدة أشياء جيسد oo muxuu ahaay in ku hambalyeynay xilka tagista odiga iyo soo dhaweynay in baarlamaanka Soomaaliyeed hoggaan cusub uu yeesho marka baarlamaanka Soomaaliyeed mukula tagayo midnimadii waxay ka bilaabatay saaki markii la helay warqadiisa xasilada odiga waxaan soconaa jawaari in uu ku madax adeegay in uu soo isarsado طبعا وقرأ وصدي قرأ وش الآن حل وقمته وحلقي يا با أنا أصلي دب سيقول نقضي ودعدوه إنك أنت هذا الأفريتون كي بشي ما مارت مارس لقك يعني موشينك لقك يعني يدعدوه إنك دع أنا دب وأخري إنك وأنا متعلم وأنا وحفام هاي إنه صحيح ودبو صحيح يا صور تقال تاس لكن سؤال شيء سيد الأخطاء السجى حق ولا إني أدوي جسي. هذا ما أحسن واحد شفت سلو دار أسناد يكون أساس يعني يكون جزء تمر غدا ما قد ضبط تمر غدا وحكى كان شك كم وجيان متجرا تد مرقاتك هاي مرق ورقد قرا هاي حد أي سن جلنا ورقد أسوأ ما مدي كرني كان تو خدمه وأنا كمان ولا يبين أوره. مرقاتي بقى إلى هذا هاي وحكو قرهاي ومرقاتي ماش بقرها. برضو مر قر ورقدم الحوينها أي لو جود بي. لكن وحكو قرهاي مرقاتيال ونن أوي هاي ما هاد عود ما هاد قدومي لواد برلمان كما هاد عبد الله عود يمحوها هاي يهبلو رها أما بيبكا برلمان نوح نكلي راهو أيام كجرنا هي مقاعدة اللي حاضر يو جو جوجا هاي مركو صحيح هاي مركو صحيح حاس يو قرار كاس بحياه هاي كون صحته سلاد دواي إن شاء الله أنا كلي إن وحن قادنا هنا حقيقين تا أي مسؤولين تا أي حقيقيين أرنتاس يو قرار كيس مركا واحد تستوري واي وما أركو إن أي هذا الله يسكت الله الرحمن الرحيم وحن سلامة دمان أمد الصوماليات بهذا الصحافة حلبانها حلبانين تقرن وحايدوك سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعب وينها الصوماليات وحن الشيغة وحي يجري ويصور لما عطي وحقلاف إحنا ما يجرين وحتستورن بان كشقينين إن شاء الله هدنا وينور لما عطي إنو الدعاية ولا عن الجوجية Soomaali guul iyo qeyr baan u rajaynayna insha Allah gudoomiye qeyr qabo wanaagsan Allah hanu soo sahlo inoo wada duceeyo gudoomiyeheli horo jawaarina waxaan u sheegayna aad baad u mahadsan tahay odi weyn baad tahay mid aad soo shaqaysay waan kaaga mahadcelinayna xilbanaan garabkeen ee baad tahay gudoomiyeheli horo aad tahay guul iyo qeyr baan ku rajaynayna nabad baan ku leenahay saaki group ki tagay halkaas baan ahayn
waxaan u diyaar garoobay in howl shaqo insha Allah howshana way noo fududaatay qeyr baan ku rajaynaa insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ayaga maaragtay sugayay arrimahan dadkii goobjoogka ah iyo xildhibaanadii inay war ka siiyaan saaka aniga waxaan ku jiray xildhibaanadii gudaha ku jiray oo tagay xildhibaanadana way badanaayeen koorumna way dhamaayeen waxaan u aragnaa annagoo u tagnay inaan maaragtay xilkeenna gudubno waxaan weey mid guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudday wuxuuna salaamay wuxuuna noo akhriyey warqadii uu jawaare isku casilay guddoomiyaha mashinka ka yaalay warqadii uu isku casilay noo akhriyey meeshana waa lagu soo kala tegay waxaan u arkaa arintaas arin socotay oo xildhibaanada ay ku kala aragti duwanaayeen oo hadda maaragtay soo gabagabowday runtii waqti badan baa maaragtay xildhibaanada labada gruub aan dhaho laba gruubna maaha xildhibaanada Soomaaliyeed oo kala aragti duwanaa oo intaas u shaqeynaya qolaba inay guuleysato aragtidooda maanta maaragtay inay arrinta soo gabagabowday meeshaasaynu ku dhammaatay kala aragti duwanaantii way dhammaatay xildhibaanadu waa dad wada shaqeeya baarlamaanka wada jooga u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed iyo wixii loo doortay inay maaragtay qabtaan waaye hadallada maaragtay ee magaalada ku jiro shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax dhib ah ma jiraan muushin waxbaa lagu saxaa aad maaha maaragtay dhibaato ma keeno waa dastuurku ka mid yahay uu ku jiraa waa maaragtay waxbaa dadka ku kala aragti duwanaayeen waxbay meel isugu yimaadeen maanta xildhibaanadii waxay way dhammaadeen sidoodii xildhibaanu u yihiin sidoodii u wada shaqeyn doonaan waxaa suurtooda kuwa iska soo horjeeday inay arrin kale ay isku raacaan oo maaragtay ay isugu kaalmeeyaan marka ma aha waa la kala go'ay maaha waa lagu kala maqan yahay maaha isuma soo noqonayo sidaa inta la isugu soo noqdo oo loo wada shaqeeyo oo maaragtay kuwii kala aragti duwanaa berri waxaa suurtooda arrinta mid inay hal aragti ka wada noqdaan marka dad walaala ah oo saaxiib ah oo Soomaali ah oo wadanku shaqeynaya waa baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan shacabka Soomaaliyeed walwal gelin arrintan way degan tahay dowladana aaday uga shaqeysay maaragtay ammaanka iyo security-ga wixii dhacayay inaan xabad dhicin inaan dhibaato dhicin in hooshaan si nabad ah ay ku dhammaatay guddoomiye jawaarena waan uga mahadcelinayaa waan ku faraxsanahay go'aanka uu gaaray maanta inuu maaragtay uu ka odayeeyey aragtidii kala duwaneed inuu ka odayeeyey wax badan buu soo shaqeeyey inuu maaragtay maanta uu u arko haddiiba lagu murmay inuu dhinac ka fariisto oo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii iyo dadkii uu u sahlo waana uga mahadcelinaynaa waana ka odayeeyey odagaynuuna ahaana marwa waana waxay ahaayeen dawdiyaal xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aragtidooda ka dhiibanayay iscasilaada guddoomiye Jawaari sidaa daawanayseen hordhaca barnaamijkaba xildhibaan Sakriye Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya weliba xildhibaanada taageersanaa guddoomiye Jawaari aadkana ugu dhowaa waxa uu xaqiijiyey iscasilaada guddoomiye Jawaari waraqadana waxa uu sheegay inuu u gudbiyey istaqaaladiisaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulli Sheekh Ibraahim Mudday maalinta Arbacada soo socdana guddoomiyuhu wuxuu la hadli doonaa golaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya ama guud ahaan xildhibaanada intaba haddaba waa kuma guddoomiye Jawaari waa guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari 7 December 1945 ayuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose oo Muqdisho 30 kilomitir u jirta
gudoomiye jawaari dhanka tacliintiisa markaan eegnana 1928-kii ayuu cilmiga qaanuunka waxa uu kaga qalinjabiyey jaacaddii ummadda Soomaaliyeed ee waqtigaas. Intuusan shahaadadaas qaadanna wuxuu hore u haystay shahaadooyin kala duwan oo dhanka luqadda Ingiriiska iyo weliba diblooma sharciga Islaamka ah uu bartay gudoomiye jawaari. Waqtigiisii ugu badnaa noloshiisa kadib burburkii dalka wuxuu kusoo qaatay dalka Norway halkaas oo uu ku noolaa. Sidoo kale hay'ado kala duwan oo qaramada midoobaha ayuu la shaqeeyey. 2012-kii ayuuna waxa uu isku soo sharaxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kolkaas uu ku guuleystay. Gudoomiye jawaari 2017-kii ayaa mar kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo ah 9-ka Abriilna wuxuu iska casilay xilkii gudoomiyenimo kadib markii bartamihii bishii tagtay ee Maaj Muushin ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo cadaadis badan uu kala kulmayey gudoomiye jawaari. Wax ku dhow muddo bil ahna Muushinka gudoomiye jawaari ayaa waxa uu saarnaa saaxada miiska siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya habsamu socodkeeda shaqana habacsanaan badan ayaa laga dareemayay tan iyo intii Muushinka laga keenay gudoomiye jawaari, maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laba dhinac ay u kala jabeen. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayay Muushinkan in qayb ay ka ahayd maadaama wasiirar badan oo ka tirsan xukuumadda xildhibaanan ah oo baarlamaanka ka tirsan Muushinka ay horboodayeen. Gudoomiye jawaari ayaa tiro dhowr jeer uu shirar jaraa'id siyaabo kala duwan u qabtay ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya Muushinka inay horinayso. Intii uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari, waxyaabaha ugu badan ee lagu xusuusan doono waxaa ka mid ahaa waqtigii baarlamaankii 9-aad in uu gacanta ku dhigay Muushinno dhowr ah oo lagu riday xukuumadda dalka Soomaaliya, sida xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cabdulla Sheekh Axmed Maxamed iyo xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ugu dambeyn, maanta ayuu gudoomiye Jawaari xilka iska casilay wuxuu ahaan doonaa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada qeybeheeda kala duwan ayaana soo dhaweeyay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay gudoomiye Jawaari, kaas oo dejinaya buuqa siyaasadeed ee dalka ka jiray maalmihii dambe. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintani ka hadlay siyaabo kala duwan aragtiyadooda uga dhiibtay. TV-ga Soomaali Cable ayaa maanta fursad siiyey bulshada Muqdisho qaarkood oo nala hadlay aragtiyadooda aynu eegno. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Boqolkiiba boqol waxaan soo dhaweynaynaa tanaasulka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Boqolkiiba boqol waxaan soo dhaweynaynaa tanaasulka uu sameeyey gudoomiyaha hore golaha dhexe isutaka dalkan afka Soomaaliga ku hadla Mudane Jawaari. Boqolkiiba boqol baa ugu tahriyeedinaynaa tanaasulkaasoo kalena aada buu fiican yahay. Waxaa kaloo wanaagsan naftirkeeda hadda xulashada dambana waxaa la xulanaya, waxaa la soo dhisay, waa la iska rabaa, waxay noqdaan iyo waxa ay yacni noqon karaan in laga fiirsado, taasina waa loo baahan yahay. Baarlamaanka naftirkiisana waxaan u sheegaynaa haddii aan dadweynihii nahay Soomaaliyeed aada baa loogu dhibaatooday mooshimada faraha badan ee ilaa 20-kii sano oo ilaa xilliga TFG ilaa xilliga kan aan joogno socda ee meel aan jahal la ogolayn. Waxaa midda kale wanaagsan in la noqdo xisbi isku dan ah danta Soomaaliyeed iyo danta macnaha ee ummadda tan iyo manaahijtooda iyo magaciisigooda kulli yacni in la daneeyo, taas ayaa danta ku jirtaa. Waxaa kaloo lagu gartaa dowlad markii ay rabto in ay horey u dhaqaaqdo ama ummadda wax u qabato, koo waxay ka bilowdaa manhajka iyo gaashaandhigga. Sababtoo gaashaandhigga waxaa la yidhaahdaa haddaad rabtid nabad awood laga baqalahow, manhajkuna waxa weeye xikmadda tiraahda adoon baran ha ka hadlin adoon baran. Meesha hadda ay marayso macnaha iska qaato wuxuusan lahayn iyo doono wuxuusan aqoon iyo sheegto wuxuusan ahayn, yacni waa dhibaatooyinka hadda dalka haysta. Waxaan ugu hambalyeynaynaa marka mar kale sida sharafta leh oo adagu suu yacni u tanasulay meesha shalay ay Soomaali ka siisay micnaha sharaftii iyo aqleebiyadii iyo codkii iyo kulli iyo kalsoonidiina oo dib ugu soo ceshay, waa ku mahadsan ugu hambalyeynaynaa. Hadda waxaan leeyahay ninkii ku hadhay hawle haysaa dadkiina meesha ku haray baa looga baahanyay ciddaad keeni lahaydeen iyo wixii aad gudoomiyihii hore ku dhaliisheen cid wax yacni wax ka wanaagsan keenta. Laakiin waxaana dilay oo haddana aan caado u yeelanay waxa la yiraahdo dulmi diida dulmi doonay. Dulmi buu ka dagaalamayaa, qalad buu diidayaa, xilkii buu qabanayaa, ummaddii buu hor imaanayaa isagaa wixii wax ka xun sameynaya. Dulmi diida dulmi doonay marka looma baahna. Dulmi diiday
dulmi diiday baan u rabnaa wa maasan bismillaahir rahmaan rahiim bismillaahir rahmaan rahiim anigu waxaan ahay in ururka weynka qaranka ee qaybta abniga een waxaan leeyahay in madama uu iscasilay ninkii la dhahay jawaari oo gudoomiyaha baarlamaanka een waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sababtoo ah anaka hadaan haweenka Soomaaliyeed waxaan ka shaqeynaa nabadda iyo dib heshiisinta een waxaan leeyahay waa jawaari nin soo shaqeeyay waaye nin wadanka wax badan ka soo shaqeeyay waaye nin oday ee waaye een waxa laga yaabaa inuu u adadkayso waaye akiraada bulshada haysata oo akiraadtaas madaxeeda uu isu casilaa laga yaabaa een waxa waaye sideeda banaan anaka waxaan jecelnahay in dawlad la helo in nabad la helo in maaragtay een shacabka ay helaan meel ay ku ganacsadaan jid furma waxaas ay jecel yihiin shacabka een anakana shacabkaan u doodnaa haddana haweenka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in maaragtay een jawaari nin mahadsan uu yahay oo bulshada u naxay een nin oday hoos soo shaqeeyay uu yahay nin wadanka wax badan ka soo shaqeeyay uu yahay een waxaan leeyahay waa mahadsan yahay een waxaan jeclaalahay baarlamaanka inuusan mar dambo een uusan keenin mooshin iyo dhibaato iyo waxa shacabka wax ka soo gaarayaan waxaan leeyahay dawladdu ha shaqeyso hana la joojiyo wixii maaragtay arqalada een kan cusbo imaan doonana waxaan jeclahay inuusan asna mooshin iyo balaayo uusan keenin oo lala shaqeeyo oo shacabka Soomaaliyeed loo daneeyo oo dalka loo daneeyo oo waxqabadka loo daneeyo een haddii macnaha dawladdu isqabqabsato shacabka dhibaato ugu jirto shacabka een wadooyinku waa ka xilmaayaan ilmuhu iskool aadi ma karaan wax ma la qabsan karo war dawladnimana deeqdo wax kalena ma deeqaan een dib yaan noola celin dad waxaan nahay Soomaaliyeed dad waddankan wax uga baahanahay dad waddankooda ku ciyaaray waddan kale ma laha waxaan sheegayaa aniga shacabka Soomaaliyeed markaan nahay in dawladnimada la taageero nidaamka jira la taageero nidaam la'aanay dhaantaa ma aha een dawlad dhisan in la arqaladeeyo oo la rabsheeyo oo balaayo loo keeno oo halays casil la yiraahdo dhibaato ay ka timaado ma jecli haweenka Soomaaliyeed haddana waxaan jecelnahay in dawladnimo la helo in kala dambeyn la helo in bulsho shaqeysa la helo aan jecelnahay war nabadda dan noogu jirta waxaan u mahadcelaha boqolkiiba boqol aan u mahadcelinayaa een gudoomiyaha baarlamaanka oo iscasilay een u turay shacabka sidaan aniga isleeyahay marka waa idin salaama wasalaamu calaykum waraxmatullaahi salaamaya odigaan waa u hambalyeenaya maadaama uu xilka iska casilay waxaan leenahay kan hadda imaan doonana waa u hambalyeenayna asna soo dhaweynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed daanahay meel walba aan joogno waxaan ka cawaneynaa oo si weyn ugu cawaneynaa saaki ardaydii oo meelay maraan la waaye iyo gabdhihii shaqaalaha ahaayeen oo malaamilaydii iyo wadooyinka dhan oo xiran anagu wadan walba waa tagnay Kenyan ka imaanay haddana xamar aan joognaa waa dalkeena hooyo waxaan jeclaan lahayn mar walba inaan nalaga ilaaliyo wadooyinkan la xiraayo maadaama ay dhibkana iska sii farabadan tahay ninka hadda iscasilina waa u hambalyeenayaa ra'iisul wasaarihii hore kuwaana waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho TV-ga Somali Cable la hadlayay aragtidoodana ku cabiray siday u arkaan is-casilaada gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari guli gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay maalinta Arbacada ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho gudoomiye Jawaarina halkaas ayuu tagi doonaa isaga oo khudbad ka jeedin doona mushkiki gudoomiyaha ana inta ayuu dabcan ku soo afmeermayaa maadaama gudoomiyihii uu is-casilay wixii ku soo kordhaa saacadaha soo socda ayaa la filayaa gudoomiyaha inuu hadlo barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan sidoo kale baraheena bulshada ayaad kala socon doontaan guud ahaanna maanta inta ayaan ku soo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Soomaali Cable waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saaristiisa gacanta ka geystay Cabdirxiin Ceen Laawe ayaa farsamada iyo kamerada ka hagay anigu Cabdullaahi Axmed Cabtoosh ayaa si toos idinla socodsiinaya intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayn ah cimri iyo caafimaad.